asalaamu calaykum waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid kusoo dhawow qaybtii xigta ee macluumaadkii ku saabsanaa basaasadii reer masar ee hiba cabdiraxmaan saalim. qaybtii hore waxay noo joogtay markii gacanta lagu dhigay faaruuq cabdilxamiid maadaama lasoo ogaaday macluumaad kooban. qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa kadib markii faaruuq cabdilxamiid qaladkiisii iyo dhammaan dambiyadii uu galay uu qirtay waxaa baaritaan lagu sameeyey gurigii uu deganaa. waxaa la yaab ahayd sirihii waaweynaa ee gurigiisa laga helay. waxaa gurigiisa laga helay sistamkii uu siraha ay ku diri jirtay iyo waraaqo kaleento ay ku qornaayeen macluumaad halis ahayd kuwaas oo loo diyaariyay in la diro. waxaana macluumaadkaasi ka hadlayeen siro la xiriira mindhicirada iyo sidoo kale halbowlaha ciidanka dowladda Masar. waxaana qayb ka ahaa maabka ama qariirada saldhigga military iyo goobaha ay ku rakiban yihiin raadaarada iyo sidoo kale gantaalada difaaca ee dowladda Masar. kiiskii faaruuq cabdilxamiid oo ahaa mid si qarsoodi ah ku socda ayaa sidoo kale waxaa si qarsoodi ah loo maxkamadeeyey faaruuq. waxaana faaruuq uu qirtay dhammaan dembiyadii uu galay iyadoo maxkamadii militariga ay ku xukuntay dil toogasho ah. faaruuq cabdilxamiid waxa uu ahaa mid si daran uga shallaaya dhammaanba falkii uu ku kacay, waxaana ay xaalka sii xumaatay markii loo sheegay saraakiishii iyo ciidankii isaga inuu sabab u ahaa dartiis inay u geeriyoodaan kadib markii ay ku dhinteen duqeymihii yahuudda. sidoo kale sirdoonkii Masar waxay faaruuq ay u kaxeeyeen goobihii ay mashaqada ay ka dhacday si uu indhihiisa ugu soo arka natiijada sirihii ay faafisay xaaskiisa isagana uu qayb ka ahaa. waxaana faaruuq uu dareemay inuu dalkiisa khiyaano uu u geystay, sidoo kalena ay hiba cabdiraxmaan dareenkiisii ay ka faa'iidaysatay. sidaasi aaweed wuxuu go'aan uu ku gaaray in sirdoonka dowladda Masar uu ka caawiyo sidii ay hiba saalim ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maadaama isaga uu hayo macluumaadyo badan. arrinta jirta ayaa waxay ahayd baaritaanka iyo maxkamadeynta lagu wada hiba cabdiraxmaan saalim, waxaana ay ahaayeen kuwo sir ah oo saxaafadda iyo caalamkaba laga qariyay si aana macluumaadka iyo sidoo kale shakhsiyaadka aysan u baxsan. waxaana la diidanaa in hiba cabdiraxmaan saalim marka ay maqasho in gacanta lagu dhigay jaajuuskii u adeegi jiray kadibna ay u fakato dhanka iyo talaabiib oo ay adkaatay sirdoonka dowladda Masar in gacanta ay kusoo dhigaan. sidaasi aaweed gebi ahaanba baaritaankii lagu wada faaruuq iyo maxkamadeyntiisii waxay ahaayeen kuwo sir ah sidaan hore idinkugu soo sheegnay, taas oo go-aankeeda uu lahaa taliyaha hay-adda sirdoonka. markaana aan eegna qorshihii hiba cabdiraxmaan saalim lagu qabanayay. sirdoonkii dowladda Masar uu hogaaminaya Rafacta Jabriil ayaa markaasi waxay degeen kaarta cusub taasi oo gacanta loogu soo dhigaya hiba cabdiraxmaan saalim oo xogteeda uu bixiyay faaruuq cabdilxamiid. waxaa qorshe uu ahaa in dib loo dhigo dilka toogashada ee lagu xukumay faaruuq ilaa hiba gacanta lagu soo dhigayo. waxaa la dejiyay guri cusub kaasi oo ilaalo looga dhigay jawaasiista iyo sirdoonka dowladda Masar kuwaas oo kuwii ugu halista iyo awoodda badnaa, iyaga oo isku weer ka qabtay 24 saacba gurigaasi muddada faaruuq cabdilxamiid guriga uu ku sugan yahay. wuxuu qorshuhu ahaa in faaruuq loo daayo hawshiisii uu hiba uu hayay oo halkeedii uu ka sii wada si hiba iyo muusaadkaba ay ugu maleeyaan in halkaasi hawshii ay ka socoto. waxaa faaruuq loo ogolaaday inuu toosa ula xiriiro hiba cabdiraxmaan saalim islamarkaana xogtii uu gudbin jiray oo usii gudbiyo. waxay ahayd xog ay samaysteen muqaabaraadka masaarida si sirdoonka dowladda Masar ay uga faa'iidaystaan kalsoonida ay muusaadka ku qabaan faaruuq kadibna ay hiba ay gacanta ugu soo dhigaan. qorshuhu waxaa kaloo uu ahaa in hiba laga dhaadhiciyay inay magaalada Qaahire ay timaado, waxaana qorshahani uu socday muddo 2 bilood ah. hase yeeshee markii hirgelinta qorshaha koowaad ama balaan ee uu soo daahay ayaa sirdoonkii dowladda Masar waxay bilaabeen hirgelinta qorshaha labaad oo balaan B u ahaa. Rafacta Jabriil waxa uu 2 sargaal oo muqaabaraadka Masar ka tirsan u diray magaalada Tripoli ee dalka Liibiya, halkaas oo ku sugnaa hiba aabaheed Cabdiraxmaan, isagoo halkaasi u tagay shaqooyin dowladda u xil saartay, sidoo kalena in muddo halkaas ayuu deganaa. labadii sargaal ee sirdoonka masaarida ahaa midkood waxaa la oran jiray xasan cabdulqani. waxa ay ka degeen magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya. waxay u tageen hiba aabaheed iyagoona u sheegay in gabadhiisa hiba ay lugaha ay la gashay arrin halis ah iyada oo qayb ka ahayd howlgal lagu doonayo in lagu soo afduubto diyaarad. labadii jaajuus waxay hiba aabaheed u sheegeen in gabadhiisa afduubkaasi ay qayb ka tahay oo ay la howlgasho koox Falastiiniyiin ah, iyagoo intaasi u sii raaciyay in booliiska Faransiiska ay qarkay u saaran yihiin inay gacanta ay ku dhigaan oo ay qabtaan. sidaasi awgeedna loo baahan yahay inay magaalada Paris laga soo saaro si aysan afduubkaasi halista ahayd qayb aysan uga noqon maadaama uu dhalay iyadana uu mas'uul uu ka ahaa dowladana uu shaqaynayay.
waxay u sheegeen in gabadhiisa koox falastiiniyiin ay la shaqaysatay islamarkaana ay qorsheynayaan inay afduubtaan diyaarad, balse halista jirta ay tahay in booliiska Faransiiska ee qorshahaasi ay la socdaan oo markii ay ku dhaqaaqaan iskudayga afduubka diyaaradda ay xabsi u taxaabi doonaan. sidaasi daraaddeedna waajib ayay tahay in Hiba laga hor istaago falkaasi si aysan sumcad xumo aysan ugu soo jiidan dowladda Masar, maadaama fal argagixisnimo ay qayb ka noqon karayso. u fiirsan labada sargaal ee dowladda Masar ay soo dirtay sirdoonkana ka tirsan, xitaa Hiba aabaheed uma aysan sheegin sirta qarsoon, waana habka la doonayo in ay u howlgalaan sirdoonka. inkastoo Hiba aabaheed uu ahaa muwaadin sidoo kalena mas-uul dowladeed oo dalkiisa aad u jecel uu ahaa, haddana intaasi oo dhan waxaa ka horreysa inuu yahay aabbo wax dhalay. waxaana dhici karta in haddii loo sheego in gabadhiisa ay basaasad u tahay cadowga, lana doonayo in gacanta lagu soo dhigo si iyada loo toogto ee aabbaha ay qaadan naxariis aabbanimo, sidaasi daraaddeedna howlgalka uu fashilmo ama uu caawin kari waayo. isku soo wada duub, aabbihii qorshihii beenta ahaa markii loo sheegay waa uu rumaystay, ileen saraakiil sirdoonka dowladda ka tirsan ayaa taagan. wuxuuna la xiriiray gabadhiisii Hiba Cabdiraxmaan isaga oo u sheegay inuu aad u xanuunsan yahay islamarkaana uu doonayo inay u timaado. Hiba Cabdiraxmaan markii ay maqashay xanuunka aabaheed aad ayay uga naxday, balse waxay usoo dirtay dhambaal ay ku leedahay, waxaan kugu daaweynayaa mid ka mid a isbitaalada uga casrisan magaalada Baariis ee si dhaqsaha diyaarad ku soo raac si aan halkan kuugu daweeyo. balse aabbihii ayaa gabadhiisa u sheegay inuusan waqtiga u saamixi karaynin safar inuu soo galo maadaama xaalkiisa uu kasii daraya, sidaasi daraaddeedna iyada ay degdeg ugu timaado. markaana baaristii Muusaad. Hiba Cabdiraxmaan Saalim ayaa arrintii waxay u sheegtay saraakiisha Muusaad in aabaheed uu ku xanuunsan yahay magaalada Tripoli, sidaasi daraaddeedna ay doonayso inay safar degdeg ah ay soo gasho si ay ugu soo booqato aabaheed, ayna u aragto sidoo kalena daaweyntiisa ay u soo dabarto. muusaadkii waa basaasis markastaa digtoonaan ku jira sidaasi awgeed waxay Hiba ay u sheegeen in aysan arrinta aysan ku degdegin oo ay samayn doonaan baaritaan la xiriira fariinta aabaheed iyo haddii xogtaasi xaqiiqo ay tahay, maadaama uu yahay mas-uul ka tirsan dowladda Masar oo dagaal ay kula jiraan. muusaadkii waxay Hiba agtooda ay ka ahayd qiimo aad u weyn marka loo eego howlihii basaasnimo ay ka shaqaysay, waxaana si weyn ay uga dardaarantay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee waqtigaasi, taasi oo ku amartay saraakiisha Muusaad in gabadhaani wax kasta oo suurtagal ah ay ku hiiliyaan oo ay iyada ay garab istaagaan si aysan ula kulmin wax halis ku ah nafsadeeda, maadaama ay tahay dheemankii xogta Yahuudda ee u baahneed u soo gudbinaysay. sidaasi awgeed Muusaad ma aysan doonaynin inay wax halis ah ay geliyaan Hiba Cabdiraxmaan Saalim ama ay riska ama qatar ay u bareerto. waxa ay go'aansadeen in inta aysan Hiba aysan u safrin magaalada Tripoli inay daraan laba basaasiintooda ka mid ah oo iyaga u shaqeeya si ay u soo xaqiijiyaan warka Hiba aabaheed uu soo sheegay haddii uu dhab yahay iyo haddii kale. labadii jaajuusiinta ahayd ee u adeegaya sirdoonka Muusaad ayaa safar waxay ku soo aadeen magaalada Tripoli si ay u hubiyaan in warka Hiba aabaheed uu soo sheegay sax yahay iyo in kale oo uu jiifo isbitaalkii uu magacaabay. dhanka kale sirdoonka Masaarida waxay ahaayeen kuwa horey wax walba kaga sii baaraan degay oo waxa ay fahamsanaayeen in Muusaadka ay ku dhaqaaqi doonaan xaqiijinta macluumaadkan ka hor inta aysan Hiba aysan u soo safrin Tripoli. sidaasi awgeed waxay Hiba aabaheed ay geeyeen isbitaal uu sheegtay, iyagoo oo jiifiyo qol ka mid ah qolalka isbitaalka si loogu maleeyo inuu run yahay oo uu bukaan yahay. sirdoonkii Masaarida waxaa sidoo kale gacan saar ay la lahaayeen sirdoonka Liibiya, iyaga oo si weyn arrintaani ugala shaqeeya, waxaana sirdoonka Masaarida u sharaxeen saaxiibadood Liibiya xaaladda taagan iyo in loo baahan yahay in arrintaani ay degdeg ay u soo gabagabowdo oo gacanta lagu dhigo Hiba. Liibiya iyo Masar waxay ka sinaayeen cadaawada waqtigaasi kala dhaxaysa Yahuudda, waxaa labada dowladood ka dhaxeeya iskaashi dhanka sirdoonka, iyaga oo dowladda Liibiya ay ka mid ahayd dowladaha Masar iyo Syria garabka ku siiyay dagaalkii ay kula jireen Yahuudda. sidaasi awgeed sirdoonkii Masaarida iyo dhigooda Liibiya waxay iska kaashadeen sidii howlgalkaani si wada jir ah loogu samayn lahaa, waxaana sirdoonka Liibiya ay ka caawiyeen kan Masar hawsha cisbitaalka iyo sidoo kale howlo kale oo gadaal aan ka ogaan doono. labadii jaajuus ee ka socotay sirdoonkii Muusaad waxa ay yimaadeen magaalada Tripoli, waxay xaqiiqsadeen warka Hiba aabaheed uu soo sheegay inuu sax yahay, iyaga oo booqasho ku tagay cisbitaalka sidoo kalena ku baaray liiskii bukaanada cisbitaalka jiifay, waxaana ay ka heleen magaca Hiba aabaheed, iyaga oo xogtii ay heleenna degdeg ugu diray Muusaad. Muusaad markii ay hubsadeen run ahaanshiyaha warka Hiba aabaheed uu soo sheegay ayaa markaasi u ogolaadeen inay safar ay ku timaado magaalada Tripoli, iyada oo Hiba ay ka caawiyaan wax walba oo safarkeedii ay ugu baahneed haddii ay ahaan lahayd lacag iyo howl kalaba.
hibe cabdiraxmaan saalim markaas ayay waxay usoo ambabaxday magaalada Tripoli iyadoo kasoo dhaqaaqday Baariis si ay usoo booqato aabaheed oo xanuunsan balse xaqiiqda waxay tahay in dalkii ay qayaantay sirdoonkeedii masaarida ay Tripoli ay ku sugayaan. sirdoonkii Masar oo kaashanaya kan Liibiya ayaa waxay heegan ay ku sii ahayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli waxaana sirdoonka Liibiya ay ka caawiyeen saaxiibadood masaarida diyaaradii qaadi lahayd ee gudaha garoonka ka qaadi lahayd isla markaana hubkoodii ayay la galeen garoonka. wixii la sugaba waxaa soo caga dhigatay diyaaradii sida hibe cabdiraxmaan saalim garoonkii diyaaradaha ee Tripoli ayay timid halkaas oo ay ku sugayeen saraakiishii sirdoonka masaarida. waxaa sidoo kale dhacday markii ay jaranjaradii diyaaradda ka soo degtay in sirdoonkii masaarida gacanta ay ku dhigeen isla markaana dhankii diyaaradii ay saarnayd ay gebi ahaanba ay kala soo degeen oo midoodii ay la aadeen. hibe oo la yaaban nimankani hubaysan oo meel garoon ah ku kaxaysanaya iyadoo booliiska garoonka waxba aysan ka lahayn ayaa weydiisay xaggee ayaad ii wadaan. markaas ayay ku yiraahdeen waxaan kuu wadnaa saaxiibka Faaruq Cabdulxamiid oo aad koogu xiisay. xilligaasi waxay ku jawaabtay isaga ma halkan ayuu joogaa mise halkee ayuu joogaa ayay sii raacisay. jawaabna waxaa looga dhigay in magaalada Qaahiro uu ku sugayo. markii jawaabtaasi ay maqashay in xoogaa ay aamustay kadibna waxay ku tiri adinka yaad ahaydeen. markaas ayaa runtii loo sheego oo waxaa la yiri sirdoonkii masaarida. markii hadalkaasi ay maqashay ayay hibe qarkay u fuushay in ay istaaga ay ka dhacdo oo ay suuxdo balse waxaa gacanta ku qabtay mid ka mid ah saraakiishii sirdoonka masaarida isagoo u qaaday dhanka iyo diyaaradii u diyaarsaneed. halkii ayaa hibe laga soo qaaday waxaana laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira iyadoo sirdoonkii Masar guul weyn ay u dabaaldegeen iyo aabaheedba ay si weyn uga naxday markii uu ogaaday xaqiiqda jirta in gabadhiisii ay jaajuusad ahayd oo cadowga u adeegta. hibe cabdiraxmaan saalim waxay aaminsaneed in yahuudda ay soo furan doonaan soona badbaadin doonaan islamarkaana aysan Masar lahayn awood ay ugu babaacdhigi karaan kuna hor istaagi karaan mana jirin wax walba ay ka qabtay markaasi in masaarida ay dib ay u geysan doonaan iyadoo oo isku haleynaysa yahuudda oo ay indhala-aan ay u aaminsaneed in awood ay leeyihiin. hibe waxaa weli ka dhaadhacsan inuusan jirin ciidan carbeed oo hor istaagi karaya ciidanka yahuudda ee garabka ka helaya Mareykanka sidaasi awgeedna walwal kama aysan qabin qabashadeeda. inkastoo ay qiratay dhammaan dambiyadii ay gashay haddana waxa ay sheegtay inay ahayd arrin ay ugu adeegaysay maslaxadda gobolka Bariga Dhexe oo ay u aragtay in muhiim ay tahay in yahuudda looga dambeeyo si amni iyo nabadba loogu helo islamarkaana shucuubta gobolka ay horumar ugu noolaadaan. maxkamad ayaa la soo saaray hibe cabdiraxmaan saalim waxaana ay horteeda maxkamadda ka qiratay sababtii ay yahuudda u caawin jirtay balse maxkamadda ayaa hibe ku xukuntay dil daldalaad ah. hibe oo maskaxdeedii la sifeeyey waxay u baahneed cid indhaha u fiiqda si ay xaqiiqda ay u aragto ka hor inta aysan dhimanin si aysan u dhiman iyada oo aaminsan in ay saxsanayd. waxayna arrintaasi dhici doontaa dagaalka Oktoobar oo xigay qabashadii hibe cabdiraxmaan saalim. waxay qaybtii xigtaa ay ugu dambaysa macluumaadkeena aan ku soo qaadan doonaa dagaalkii Oktoobar iyo jabkii yahuudda loo geystay sidii uu noqday mowqifkii hibe cabdiraxmaan saalim ra'iisul wasaarihii yahuudda oo oohin afka jabsatay Mareykanka oo arrinta soo farageliyay iyo haddii uu hibe ka badbaadiyay gacantii yahuudda iyo ugu dambeyntii xaalkii Faaruq Cabdulxamiid haddii la toogtay iyo haddii la cafiyayba. macluumaadkeena kale ayaan ku ogaan doonaa. waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno oo warbixintaani tarjumay qaybtan xigta intaan ku kulmi doona nabadgelyo.